dalka ayaa kulmiyay gobolka Tudheere dhawaan la soo magacaabay. Mukhtar Axmed Cali ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyay hoggaanka sare ee xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wuxuu qabsaday shirweynihiisii, waxaana la doortay gudoomiye cusub oo loo doortay xisbi Cali Xaaji Xasan, isagoo doonaya xisbigaasi inuu ku gaadho guul doorasho oo doorashada soo socota guul inay ugu gaadhaan. Horta xisbigii Wadani tii qalalayd buu maray, tana hadduu is yidhi guul doorasho doon oo madaxweyne aad ku dooratid aad ku guulaysatid manuu helin, taladii toosnayd muu helin. Xidigaha ragga ka faaliya waxay yidhaahdeen dirirada mid baa ku jira, la yidhaaha maran, oo hadduu dirirku galaa roobdiin maran baa la yidhaahaa. Marka waxa weeyaan godka uu degay xisbiga Wadani oo guusha doorashada ku doonaya madaxtooyada waa god maran oo aan waxba usoo kordhinaynin. Haddaan yaroo tusaale idin siiyo, anigu xisbiga Wadani baan ka tirsanaa muddo dheer. Xisbiga Wadani wuxuu doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada xisbi Cali Xaaji Xasan wuxuu ahaa hogaamiye, hogaamiyaha xisbiga xubnaha ugu sarreeyana wuu ku jiray. Aniga isagii raggii ku jirayba waxaanu qaabilsanayn gobollada Bari, kambeynka gobollada Bari, iyo sida aan u hanan lahayn doorashada madaxtooyada ee kursiga madaxtooyada waxaan lahayn. Gobolka Togdheer oo 120,000 iyo dheeraad uu ka helay bariga bariga gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye, annagu waxaanu ka helay 6,000 oo cod waxaan gaadhin. Waxay tusaale ugu filan tahay Cirro oo aan taladiisa ka fiirsanin. Uu hadii hadafka adigii ummaddaadu aa kala duwan tihiin ama dariiqa aad marayso iyo dariiqa ay ku socdaan ay kala duwan yihiin, oo aanay ku qanacsanayn madaxnimadaada ama meel sare ha noqoto ama meel hoose ha noqotee inaanu hanan karin, waxay arrintaasi ku tusaysaa xirsi inaanu ku hanan karin gobollada Bari kursi saraan soo maxay hadaan idin hayaa kuma hanan karo. Waxaa kaloo imika dadku aada u hadal hayaan doorashadii u dambeysayna soo martay oo ah doorashadii golayaasha deegaanka iyo gobolgolayaasha wakiilada. Doorashadaas loogama qiyaas qaadan karo doorashada madaxtooyadu, way kala duwan yihiin. Hal tusaalo kaliya haddaad idin siiyo, ururka xisbiga Ucid doorashadii hore baarlamaanka inta maanta uu ka helay in la-eg buu ka helay. Haddana doorashadii madaxtooyada markii la galay 116 buu helay, 7 dhibcood baa ka go'ay. Marka wax la isaga qiyaas qaadan karana maaha. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cirro oo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani aanu hanan karin kursiga dalka u sarreeya maadaama laga khiyaameeyey xisbigiisi Wadani. Waa sida hadalka u dhigay gudoomiyuhu ninka la yidhaaha Cirro, waxaa inoo muuqata xisbigiisii in maanta laga sasabtay. Maanta ninka xisbigiisii laga sasabtayna laguma aamini karo inuu kursiga ugu sarreeya qaranka uu qabto, laguma aamini karo. Arrimahaasoo dhan markaynu isu geyno waxa weeye xisbiga Wadani yuu marnaba guul ku naaloonin, mana u taallo wax guulihii. Maxamed Wardi.